laakiin ku fuudaashada hadda calanka ay dad dhallinyaro ah isaga fuudaanayaan kana fadwo bixinayaan leeyihiinna waa daaquud iyo waxaasuu yahay waxaan u arkaa inay tahay wax meeshan aan ku jirin loona baahnayn. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waalaakhirati waaddiin. sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciina wabacdu. mas'alada ku saabsan calanka inta aniga amaan rumaysnay amaan fahamsana waa inuu yahay calaamo ummaddu leedahay, bartilmaameed ummaddu leedahay wey. odayaalkii abaabulay qarannimada soomaali ayaana ikhtiraaxiisa iyo tala bixintiisa lahaa. sidaa uu hadda yahay ama midabkaa uu leeyahay ayayna u garteen, kadibna ummaddiina isku raacday, isagiina sidii buu u noqday bartilmaameed dalku leeyahay. sidaasuu haddana baaqi ku yahay. xagga qiimaynta iyo tixgelinta waa mudan yahay maadaama uu yahay calaamo guud oo ummaddii kulmisa. in la qiimeeyo la tixgeliyo waa uu mudan yahay. tixgelintiisa iyo qiimayntiisana dee mid cibaado shaqo kule maaha. looma tukado, looma soomo. wax intaa calanka uu jiray aan isdhaana waxa kani taqarub alle loogu dhowaanayaa loola dan leeyahay maanu aragee waxay ahayd calaamad dalku leeyahay oo dalka lagu aqoonsado, dadkuna isla gartay. odayaal ummadda ka mid oo hormuud ahaa xilligoodiina ay soo jeediyeen. intaa unbuu ahaa. kolka wa min annaasi man yajcalu alxabba qubba, dad baa jira xabad masagaa qubad la ekaysiinaya. qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. uxud waa buur ku taal madiina almunawara. markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay uxud waa jabal aan jecel lahoona jecel, maadaama uu madiina almunawara ku yaal. calaamooyinkii waaweynaa ee madiina almunawarana uu ka mid yahay. uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. sidaa daraaddeed calanka ummaddu ay calaamo iyo bartilmaameed ka dhigatay, ugana dhigatay midnimadeeda, lana qaatay markii gobonnimada la qaatay. waddankoo kala gogo'naa oo gumaysasa xariiriyey, gabalba meel geeyey markii rabbi alla ka dulqaaday oo gobolladii waddanka ay isu yimaadeen bay calankan samaysteen oo tilmaamaya midnimada waddanka uu midoobay. midnimadaa waddanka midoobay baa calanka laguna aqoonsaday, laguna tixgel. saasaa loo tixgeliyey oo la fiiriyey. marka bartilmaameed waddanka inuu u yaho calaamo u yahay maahee, wax calanka caabuda oo shacaa'irtii islaamka ee ilaahay noo jideeyey, nabigana ina baray. wax ka mida salaadii, sakadii, soonkii, xajkii looma sameeyo calanka, shaqana kuma leh. laakiin waa shaciira ka mid ah ama calaamo ka mid a calaamo waddanka uu leeyahay oo lagu aqoonsaday
gumaystihii waddanka qaybiye kala googooyey markuu ka dulkacay waddankuna uu madax bannaanaaday madax bannaanidaa waddanka uu madax bannaanaaday baa calanka lagu saleeyey iyadii baana looga dhigay mana aha wax soomaali u gaara waa waxa dunida camima oo dal ka mida dalalka adduunka muslim iyo gaalatoona oon calan iyo calaamo lahayni male kolka sidaa daraaddeed wax dhibaato calanka uu dalka ku hayaana male tixgelintiisa iyo qiimayntiisana wax dhibaato ah oo ay leedahay male hadday markaa ummadda waxgaradkeeda ahluxalli walcaqdi baa jira wax la yidhaah hadday culammada iyo nabadoonnada iyo duubabka iyo cuqaasha iyo dadka noocaasa intay kulmaan haddii intay kulmaan ay wax talaa ka soo jeediyaan arkideeday leedahay laakiin ku fuudaashada hadda calanka ay dad dhallinyaro ah isaga fuudaanayaan kana fadwo bixinayaan leeyihiinna waa daaquud iyo waxaasuu yahay waxaanu arkaa inay tahay wax meeshan aan ku jirin loona baahnayn ee hadday tala jirto hala kulmiyo ahluxalli walcaqdigii dalka culammadii iyo nabadoonnadii ha kulmeen hana ka munaaqashoodeen talana ha ka soo jeediyeen wabillaahi towfiiq